aan horta ugu horeyntii waxaan ka codsan lahaa saaxiibkay maxamuud solja wargeyska the standard baalkiisa kore inuu shaashada noo soo saaro marka the standard ayaa subaxan waxay soo qoreen it's an all out war yacni dagaal buuxdo oo dhammaystiran ayaa haddeertan la isku bilaabay yaa isku bilaabaya koley waxaa weeyaan waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ma aha not directly iyaga laakiin dadka maaragtay taageero haddii aad fiirisid wargeyska the standard all out war xildhibaanadaasi halkaas ka muuqdo waa xildhibaanada taageersan madaxweynaha dalka iyo saaxiibkii siyaasadeed Raila Amolo Odinga iyagu ayaa shalay waxay baaq u jeediyeen ku-xigeenka madaxweynaha saaxiibu is-casil sababahay bixiyeenna waxaa weeyaan madaxweynuhu ku amartaagleeyaa wuxuu maaragtay xadgudbay dhaartii uu qaatay inuu yahay maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha uu daacad u noqon doono maaragtay dastuurka dalka iyo waxyaabo badan marka ugu yaraan 70 ayaa lagu qiyaasay xildhibaanadaasi oo maaragtay ka socdo xisbiga Jubilee garabka maaragtay madaxweynaha iyo xisbiga ODM oo uu hoganka u hayo Raila Odinga marka iyaguna waxay ku adkaysteen ninkan waa inuu is-casilo hartanna wixii ka dambeeyo very soon ayaa waxaan soo hordhigeena baarlamaanka motion ah ka dhan ah ku-xigeenka madaxweynaha oo xilka qaadis yacni impeachment in lagu sameeyo waxaa dhacday muddo yar kadib ayaa waxaa isu yimid haddana inta aynaan ka gudbin qoladan oo kelewaakee madaxweynaha taageersan maxamuud aan ka codsanno muuqaalka qoladaasi la xiriirta kelewaakee ee dhinaca madaxweynaha taageersan The launching of ghost projects. The Public Accounts Committee has openly accused Ruto of launching ghost projects. He purportedly commissioned the Lower Nzoia Irrigation Project without the involvement of parent ministries and claimed credit for it. He does not launch the projects as an appropriate and official undertaking. To the contrary, he is driven by an overriding, selfish, and extraneous objective of promoting his egoistic ambitions to attain the office of president in 2022 by whatever means. Marka waxaad muddaa maaragtay in waxyaabaha ay ku dhaliilayeen ku-xigeenka madaxweynaha uu yahay in inta badan wuxuu ku howlan yahay mashaariic inuu soo furo mashaariicdaas aan dhammaystirnayn mashaariicdaas aan la soconin maaragtay wasiirka u xil saaran adiga calaa ay tixaal howsha dhan ayaa waxay tahay howl siyaasad ku saabsan iyo habkii loo minjaxaabin lahaa madaxweyne ku-xigeenka marka muddo yar kadib ayaa haddana waxaa isu yimid ugu yaraan 100 xildhibaana iyo senatorial oo ka socda tangatanga garabka ku-xigeenka madaxweynaha iyagana aan maxamuud ka codsanno ee qolada tangatanga ee madaxweyne ku-xigeenka taageersan muuqaalkooda hal mar iyagana Okay. Let me say on behalf of all these MPs and for avoidance of doubt, if Raila Odinga and ODM have two options and one of them is William Ruto resigning, take it from me that William Ruto is not resigning because he is not anybody's appointee. Yes. He was elected on the ballot. Yes. Number two, it is a prerogative of the president to reshuffle cabinet. He can do it anytime. We don't have that power. He has a power. If he wants to bring Raila Odinga as chief minister, let him just go ahead instead of all these shenanigans. Yes. Finally, tuko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari serikali ivunjwe. Tuko tayari kwenda kwa debe. We enjoy 80% of the support of Kenyans. Yes. Wakimwaga ugali tunamwaga kitoweo. Yes. Wahagag
ninkaas Moses Kuria horta Moses Kuria waa xildhibaanka madaxweynaha dalkani bimaana Gatundu South meesha uu madaxweynaha ka yimid xildhibaanka ka ahaan jiray xildhibaanka isana ka ahaan jiray ayuu ninkan xildhibaanka ahaa Moses Kuria shakada uu soo gaabiyay wuxuu yiri ninkan isma cazilaayo ku xigeenka madaxweynaha isma cazilaayo sababtoo ah cid u magacowday xilkaas malaha xilkaas wuxuu ku helay cod ay siiyeen muwaadiniinta shacabka Kenyaanka marka haduu madaxweynaha rabo in uu Raila Odinga ka dhigo ra'iis wasaare ama chief minister ha ka dhigo awood buu leeyahay anaku laakiin waxaan si buuxda ah u sheegaynaa madaxweynaha iyo xulafadiisa maanta hadii doorasho lagu dhawaaqo diyaar baan nahay in ma aragti haddana dadweynaha lagu noqdo oo cod laga soo qaato diyaar baan u nahay marka hadii la rabo in madaxweynaha ku xigeenka xilka qaadis lagu sameeyo mooshin baarlamaan kale keeno keena bal aan aragno meel aad gaari doontaan marka aan fiirino Cabdi Axmed labada dhinac qolyahan waxaad moodaa inay hadda muuqaalkan sida muuqda ama shalayto sida ay warbaahintu tabinayso waxaa tiro badan baarlamaanka inta labada kulan ee la qabtay ee Keelawaak iyo Tangatanga qolada madaxweynaha taageersan iyo qolada madaxweynaha ku xigeenka taageersan qolada madaxweynaha ku xigeenka taageersan ma tiro ahaan ka badnaa ilaa 700 iyo 100 bay labada qaybo loo kala qiyaasay hadii marka madaxweyne uu horu Kenyatta xildhibaankiisa uu yahay dadka ninka horkacay oo uu hadal xun waliba dad badan oo deegaanada madaxweynaha reerkoodu degana ay taageersan yihiin madaxweynaha ku xigeenka sidee buu madaxweynuhu ugu dhiirran karaa inuu ka hadlo ninka la yiraahdo Raila oo uu horu tooro William Ruto tooro horta su'aal aad u fiican weeyaan laakiin hadii aad fiirisid nasiib darrada meesha ku jirto ayaa waxay tahay xildhibaanadan aad arkaysid intooda badan kamerada way soo hor istaagaan oo midnimo muujiyaan laakiin lacala maanta for example hadii motionkan la horgeeyo baarlamaanka oo mid eega inta loo yeero lagu yiraahdo dhageyso hay waan ognahay waxaa ma aragtay gaaja ku haysa kowde 50 million qaado waxa weeyaan at the end of the day runta marka aad u baahantid siyaasad ahaan dalkan Kenya qofkii shilin dheer ayaa wax walba ku dheer midan oo madaxweyne ku xigeenka eedeymo fara badan kiisas badan baa la soo taagay shirkadan oo caymiska waa la haystaa amako isaga leeyahay si fiican fadaaxadii raashinka galeyda la soo baaray waxa kale too la hayaa tii oo beebabka biyaha waxaabaha soo dhan marka aan fiirino soo ma muuqato madaxweynaha si weyn baa loola dagaalsan yahay madaxweyne ku xigeenku isaguna inta badan inkastoo hadalladiisu aysan badnayn goormaan isdhihi karaa William Ruto afku frontona oo Uhuru directly uga hortagi doona ama Uhuru ba afka furan doona William Ruto directly uga hortagi ma way soo socotaa way soo socotaa taas waa la arkay in ma aragtay William Ruto intu afka furto oo madaxweynaha toos ma aragtay uu abaare waa la arkay markuu leeyahay systemka ayaa iga soo horjeedsaday systemka iraadsanaaya DCI ga ayaa ma aragtay waaxda dambi baarista ayaa ma aragtay idan daansanaysa hadaladaas dhan markuu ku hadlaayo wuxuu ku dhiga hadlaya madaxweynaha dalka sababtoo madaxweynaha dalka ayaa magacaabay George Kinoti inuu noqdo maaragtay DCI ha systemkan la sheegayo dadkan uu leeyahay maaragtay lid bay ugu yihiin kulligood waxa weeye waa dad uu madaxweynaha maaragtay soo magacaabay laakiin maadaama arintu hadii aad fiirisid wargeyska The Standard it's an all out war headline-kaas wuxuu ka turjumayaa waxyaabaha lagu soo wado ku xigeenka madaxweynaha maxaa kamid ah in maaragtay shucaac lagu furo wax alaale wixii ganacsi uu leeyahay calaamo su'aal fara badan la saaro oo maaragtay waxyaala la qodqodo iyo sidoo kale maaragtay in dagaal toos ah lagu bilaabo dadka isaga taageersan siyaasiin ha noqdaan in la fiiriyo ninkan canshuurtii ma bixiyey hadda ka horba kambani buu haysan jiray kambanigaas xaguug yacni a lot of things ayaa haddartan lagu howlan yahay isaga laftigiisa ku xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu yiri dowladda systemka wuxuu cagajuglaynayaa siyaasiyiinta ama madaxda aniga i taageersan waxaa lagu leeyahay haddii ninkaas lagu ag arko maxkamad baan kula musumaasumaan kugu sabadayna kursigaagaanu meesha ka tuurayna waa siduu hadalka u dhigay ku xigeenka madaxweynaha
waa tahay halkaas aan ka gudbeynaa sheekada la xiriirta dhinaca waddanka Kenya qaybihii dambe.